walaalkay hortay aan lagu dilay hortayda ku nafbaxay gaari abdibilaa dhishii kan nagu furay anaga waxa codsanayna cadaalad asagoo la xirin oo wali gurigiisa magaalada ku qayiraayo oo biirisooyin ku qayiraayo oo aniga cunugeyga dhibran yahay oo falanjeer ku dhex jiro oo aniga dhibran ahay oo nin cuuriyaan ahay oo qaadi jiray ninkaasa rabaa in maxkamadda cadaalada lagu keeno waxaa lagu hayaa cadaalada maamulka balcad معادل الرواية ما عمره بلعت ها أنا تعتاد ولا إلى اللي وعتاد ولا إلى اللي إهل لذا الله أن حريسته مرحون عبد الفتاح محدين حاجي محمد ودوان أسكري كتر سنة عيدا كدولة دا وكد لي ديغان كهلويني ودحية دقمدة بلعاد هي مقالة مقدشة يا مدحت الدولة دا كدل بضي إنا إهلان عدالة الله أن حريسته مرحون عبد الفتاح محدين يا الذي لي حل وقارك وذي أبيس أو حنوسنا سي وجي جاب عافمات ميت كمرحون كا يا مدوك لو أسبوع وحوك جرا في نجير هل ذا يا نشجين أي سن آسي دون ميت كا إلا يا عدالة اللي سهر استاجي أسكري يقدم بي يدل كويل كودا أنا جو أم يدل حاجي محمد حسن وعن تمر يا عدالة الرق أو يقتل ما دي ويل كيجا oo baawul ugu wada anigoo jiran oo lagu dilay garasdeele degmada balcad garasdeele kuna lagu dilay qolo dhashiike ah oo uu leeyahay qaasim furdug cadaalad darada aan ka tabanayo maantana laga joogo lix maalmood waxna laga qaban waayey cunugeyna farinjeer uu ku jiro qarashna uu ugu socdo waxaan rabaa dowladda iyo muxuu ahaa maxkamadda cadaaladda inay cunugaas wixii iga dilay maxkamadda si cadaalada u keento oo sharciga waafajiso أدي مسلم جرتو أدي مسلم أصلاً لم جرتو وأنا كأسا برلمان محكمة شرف ترى إن نكاسي دك دك محكمة يوهر كنتو أسمع الحرين أو ولي جريس بيانيس دك قيير أيو أو بيرزاين دك قيير أيو أو أنا كذا لو جاي كذا برأي هاي أو في الجيل كل حشرو أو أنا كذا برأي هاي أو نين عريان هاي أو قاري جري نكاسا ربع محكمة عدالة لا يمكن سوى كل أصافو أنا واحد سنة عدالة walaalkay hortay aan lagu dilay hortayda ku nafbaxay gaari abdibilaa dhishii kan nagu furay anaga waxa codsanayna cadaalad in loo soo istaajiyo ninkii walaalkay dilay cadaalada oo baan lix biro finjeer ku jiraa ilaa hadda lama soo xirin meel lama keenin ilaa hadda nama ka dileena haystaan anaga waxa codsanayna cadaalad walaalkay ninka dilay cadaalad in loo marsiiyo cadaalada u baahanna anaga madaxweynaha soomaali maadaama uu dhahay qofka qof dila ha la dilo wiilkeena ninkii dilay waxa u baahanna in cadaaladda nala soo istaajiyo dilku wuxuu ka dhacay degmada balcad gaar ahaan garasdeele meel waddaan iska maray isbaare ma taagnan jagboonti maana joogin meel waddaan marayna cabdibilaa wuuna baasay xabaduuna nagu furay xagalaan ka noolaa mooga annagana in la xasuuqaa la rabay wiilkaasaa ilaahay u qadaroo ku dhintay marka annaga waxaa u baahannahay cadaalad aabbay curiyaan waaye wiilkaasaa wadi jiray keliyaha ka dhaqi jiray shan sano aabbay la kaxeeya oo keliyaha laga dhaqaa maamulka dhan dadka dhan way og yihiin balcad aabbay maalinka isbuuci laba jeeraa la kaxeeya marmara koomas kagala isbitaal la dhigaa marka annaga waxaa u baahanaa wiilkoodaga loo wadaayo waana laga dilay annaga waxaa u baahanaa cadaalad walaalkay ilaa cadaaladkeenna finjeerka laga bixi maa finjeerku ku jiraa annaga waxaa u baahanaa cadaalad waxaan cawasha ka nahay cadaalad darre todoba maalmood ayaa walaalkeen cabdifitaax muxudiin xaaji finjeer ku jiraa wax cadaalad ahayna male waxaa codsaheenaa madaxda ugu sareysa waddanka waxaan ka codsaheenaa cadaalad inuu ma aragtay ninkii gacan ku dhiglaa ahay marxuun cabdifitaax muxudiin xaaji dilay in ma aragtay sharciga loo horkeeno oo gacanta ma aragtay dowladda uu soo galo ilaa hadda gacan ku dhiglihii wuxuu joogaa meeshuu ku dilay marxuunkuu ku dilow joogaa wax haba yaraatee cadaalad oo helane ma aragtay marxuunka haba yaraatee ma jiro waxaan codsaheenaa cadaalad inaan helno haddii may toddoba maalmood ku jiro maxaan ku yidhaahdaa fadinsijeer ninkiina unan gacanta dowladda ka maqnayn oo ku jiro oo mid maamulka ka mida gacanta ku hayo soona gudbinayni waxaan tabanaynaa cabasho waxaan tabanaynaa cadaalad darro waxaan codsanaynaa in cadaaladdu kormarto waxaan codsanaynaa in xaqa la fuliyo wiilkan adeerkiis ban ahay walaalkay waa ka intay la fadhiyo ayuu baabuur ku qaadi jiray isbuucii saddex goor ayuu ku yidhi dhaqas wada jiray waxaa lagu dilay degmada balcad bannaankeeda soko ninkii dilay iyo baabuurkii tekhnika lagu dilay
إلا هذا الدقمة معناها محكمة لو مش وجودني محكمة شرفت لو حنك عصا هنا إن إني كاسد دقنا وقبط ما دحوينا رئيس الوزراء قدم يا برلمانك أنت أسمع عنك رجينا وأنت وقصيصه إن ويلكز حقيسي أهل ماريان محاربتا هيهوا بالله بتا مديار براشينكا ما بكرين معبودكو محاتكو وضا ما بالله يجعله إيه فسر مرة بتدنو اوه هدان كفهمي مروة فتيلة سنتر ورومينت الرياضينا كما قران مروة وحارونتا كليا إيه كدبين كرت الرياضينا أفكا قعانا قبولكو قبي